qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Sheedaha ee degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay cabasho ka muujiyay, isla markaana sheegay in lagu haysto isla markaana gebi ahaanba cagaf la marinayo dhul iyo sidoo kale dhismayaal ay deganaayeen dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey, iyagoo intaasi ku daray in aanay jirin gebi ahaanba cid wax dacwada iyo sidoo kale isqabsi aanu ka dhicin dhulkaasi muddadii ay deganaayeen. Hase ahaatee, waxay sheegeen inaanay arrintani iyagu ka warqabin. Ugu dambeyn, dadkan oo sheegay in maalinta berriya la doonayo in gebi ahaanba dhulkaas iyo sidoo kale guryahaasiba cagaf la mariyo ayaa arrintaasi ka digay. Halkan waxaanu ku soo gudbinaynaa cabasho dadweyne. Bulshada halkan ku dhaqan oo qiyaas ahaan ilaa 100 qoys dhan ayaa waxa dhacday in la yidhi halkaa degan tihiin shaqsi baa loo fulinayaa guryaha fooqyada, bangalooyinka, dayrarka, caruurtii ku dhalatay markii la dhisay waa kuwa halkaa taagan, dugsi dhexay maanta ku jiraan, maalintii la degay geedihii la beeray waa la harsanayaa, ninka la leeyahay waa loo fulinayaa. In alla intaa lama arag, markii meesha la mulkiyeeyey anaala mu odhan, markii la sharciyeynayay anaala mu odhan, markii la casaynayay anaala mu odhan, markii la seesayay anaala mu odhan, markii la dhisayayna mu odhan anaale. Ninkaasi dhoof kumuu maqnayn oo meel dheer kumuu maqnayn, mana dhiman oo xabaalaha inta lagu daray maanta kamuu soo bixin, maxbuusna muu ahayn oo nin bilaa xora muu ahayn, xor buu ahaa, Hargeysuu joogay. Marka waxaanu ka yaabnay oo yaabka yaabkii noqotay ummadda intaa leeg 100 qoys oo la yidhi nin baa loo baabi'inayaa hantidooda, meel walba sifihii sharciga ahaayee dhulka lagu mulkiyeeyeybuu qof waliba ku mulkiyey, qof waliba sharcigiisiibuu haystaa, waa cashuur bixiye, cashuur laguma laha, qof sifo sharci darraa ku degay ma jiro. Dadkani sidii waxay yihiin dadkii rohingihii Myanmar xasuuqaysay ayaan u aragnaa anagu maanta in la xasuuqaya, ama falastiiniyiinta yuhuuddu intay guryahooda iyo beerahooda burburiso guryaha ka dhisanaysay ayaanu u aragnaa. Maxkamadaha soo xukumay arrintaasi iyagoon arag oo aan magaalada meel ay kaga taalo garanayn soo xukumayna, waxaanu u aragnaa maxkamaddii yuhuudda ee markay falastiiniyiintu u dacwoodeen ku tiri dadkaasi waxay yidhaahdeen dowlad baa na dejisay ee u eexatay. Dowladdu haddaanay doonayn inay halkani furin kala noqoto tukare qala meeshaan laga sameynayn waxaa ka qabato ummadda intan leeg isugu timid waxa weeyaan dowladda wuxuu Muuse Biixi maanta ku jiraa waxa weeyaan kaalintii radiyallahu canhu ee Cumar bin Khitaab. Ummadda intaa leegna way dooratay, ma garatay isagaana kay mas-uula maanta wixii dulmi ka dhaca adduunka maanta la joogo wixii ka dhaca maanta isaga ka mas-uula. Ummadda maanta olaha uu ku soo qaadayaana waa ummaddii shalay u codaysay, beenna ku hadli mayno, ma garatay. Markaa ninkii aanu shalayn Muusad ahaynay, dee maanta magaciisa hadduu ninkani Maxamuud Ayuub xiniya ku yeeshay, dee wixii meeshaa ka yimaad ee ka dhaca ee dulmiya Ilaahayna uu kala xisaabtamaya ummaddiisuna way ka dagaalamay. Waxa weeyaan dadka itaalkiisa iyo awooddiisa itaaliya awoodba loo sheeganayaa. Ilaahay buu yidhi Maxamuud Ayuub, haydirin inta Muuse Biixi xukunka qabanayo, hadduu maanta ummaddii shalay u soo bannaan baxday u codaysay Muuse, maanta wax la rabo arrinta intaa leeg iyo dulmiga intaa leeg waxaan ka codsanaynaa inuu wax ka qabto oo si culus wax uga qabto. Raxmaan Raxiim, halkan waxaanu ka hadlaynaa ayaanu ka caddaynaynaa yaa waxaanan weliba taas ula hadlaynaa waxa weeye waa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxaanu leenahay dhulkaa maanta inaa Ayuub horta iyada wax dhuloo laga iibsaday ma jirto, dhulkan ciddii lahayd ayaa wax iibisay, sifo sharciyana waa lagu iibsaday, dowlad hoosaa wax soo goyso soo sharciyeyso aqallaa ka dhisan, waxaa ka dhisan maxay idayeen dayrar baa ka dhisan, intaasoo awlaado maanta daa taagan oo waxbarasho ku jirtaa ku dhashay in Ayuubna maanta dee xabaalku muu jirine adduunyadu taagnaa. Waxaanu leenahay dowladdu maanta dadkeeda hoosaa u eegto
oo dadka hoos u eegtaan u leenahay oo waxa weeyaan sharciyadan dadku siito iyo sifaha dhulka lagu dagaynay dawladda hoos u eegtaan meesha taala waxa weeyaan dawladda haday shilin raac noqotayna walba shilin haystaba ay tiraado maanta iyada hagaagsan oo iyada wax loo eegaya de waa qalab cadaalad ma jirto weeyaan de waxa weeyaan waxaan shalay u codaynaa inaan ugu ordaynaa xaafadii salaacadka ugu badan oo muusa ka helay weeyaan waxaanu ina ayub noogu faanay maalin la maalintu muusa cadka ku soo baxo ya inaan xaafad adduunkeeda aan anigu helayo tiiba maantana cabawaata laleeya beri baa fulin laydi ku soo saaraya ina jaamac dhadoon ku jira uu dowladdu u dhantay tusariyatu hoosaba arrinkaa dibha loogu noqdo ubadkiiaan maantan ku dhalan way taabo galeen waa ina dowladdu u fiirsataa wixii ka dhaca maanta loo wada taagnaan dhiig baa ka soo socda maxay hantideeda baanu siisanay waana la boobayaa qoribu inay nagu haystaa ina ayuu nagu haystaa warkaa shaarkii dowladdu noo soo xidhay imika meeshaana laga soo gaadho dadka dadweynaha loo fiirso dadkaa leego sharci baanu ku iibsanay waxaygina hantideeda waanu siisanay marka ina berigay aanu ka iibsanay waxaygina dhulkaygina waanu deganahay obadkii maanta nagu dhalina waa taabagal maanta lagu noqdo sharcigaygana waanu haysanaa wax naga dhiman ma jirto marka hana lagu dibana lagu noqdo hana la eego ogsaday dhul halkaasoon iibsaday 2011kii ayaa maanta la yidhi fulin baa ku socota intaa aan seesayay la dhisayayna cid igu qabsata maan arag cidii su-aasha tirsana maan arag ninka aan ka iibsadayna wuxuu ahaa axmed maxamed rashiid cabdisamed cali axmed star tv hargeysa